xildhibaan xasan shahar oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha deegaanka caasimada hargeysa oo maanta telefishinka star ugu warramayey magaalada hargeysa ayaa dhambaal hambalyaha wada u mariyey taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee kulmiyey isagoo xildhibaanku uga mahadnaqay sidii ballaadhneyd ay ugu soo baxeen taageerada xisbigaasi isla markaasina ay u muujiyeen shucuurtooda taageero waxaanu yidhi halkan maanta doonaya inaan ka caddeeyo tahniyad baan maanta gudbinayaa dhammaan soomaaliland jamhuuriyadda soomaaliland gobollada iyo degmooyinka xubnaha kambeynka ee xisbiga kulmiyey ee gobollada iyo degmooyinka ee dalka oo dhan baan iyaan hambalyeynayaa sida hagar la-aanta ah ee xisbiga kulmiyey iyagiiyo taageerayaashooduba ay run ahaantii u shaqaynayaan ee ay isugu soo baxeen waan hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo mar xildhibaanka telefishinka star weydiiyey su'aal ahayd bal haddaa in xisbigooda uu la wareego guryaha kala duwan ee u karaysan xisbiyada kale waxa uu ku jawaabay ahaantii xisbiga waddani waa aqoon fara badan bay dadku u leeyihiin oo cidda laysleeyahay dhaqdhaqaaq bay samaynaysaaba waxa ay sidhahdaan intaad miidiya u isticmaashaan bushkareeya laakiin xisbiga waddani dadkii baa nahay dhallinyaradii baa ka soo istaagtay beentii ay sheegayaan baa soo qabatay beenta lug keliya leeda lugta haddii la qabtana way dhacdaa way kuftaa waa wadaogtihiin beentii faraha badnayda ay sheegayeen cirkiiyo dhulkaanu madoobeynanaayo waxaanaanu hayna waxay marka horeba dadka u isticmaalayaan dhaqaale yar bay ahayd oo odagu uu ka ururiyey marka horeba halkan baarlamaanka uu ka ururiyey bay ahayd oo meel kale wax kamay soo geli jirnay meel kale la warqaduu qorqoraaba laygu yidhi isagoo ku shaxaadaya waddamo shisheeyaha soomaaliyaan isu geynaya wax noocaasa ayaan maqlayay runiya been waxay tahay maaqan wixii baysa soo gabay dhallinyaradii dabeetani way soo istaagtay xafiis walba dhallinyaradu iyagaa kiraystay nootaayooyinka iyagaa ku qoran de way ka guureen xusbiga iyagaa xafiiska markii horena bixiyey iyagaana is-ololeeyey qasab kumuu soo kaxayn dadka markii horeba dhallinyarada qasab kumuu soo kaxayn nin dee wax lagu yare sameeyo xusbiga kulmiyey ama xafiisyadan shaqaynaya dad badan oo cadhaysnaa oo dhinacyo badan ayaa haddana xaqiiqada iyagoo arkay oo dee cadhadii haddana ayaa soo wada joogsaday waxaa soo joogsaday beentii faraha badneeda loo sheegaya baa soo joogsatay ya waxa kale oo dadkii ay qaadan kari waayeen isbeddel baa la samaynaya haddana waxay arkeen nimankii retayerka oo meesha ku ururay oo cunaha kaga ururay ninkii odag ahaayo cabdisamed cali axmed star tv hargeysa